السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعادتي قالقة كسو دواد جنالكين أشرف سي جي waxaan idin hayaa dhacdo la yaab badan oo uu sameeyay ninkan aad u jeedaan oo lagu magacaabo John Barker. Fadlan channelka subscribe garee haddaad ku cusub tahay, like-tan ha nala dhaafin. Mahadsanid. ninkani waa dhakhtar lagu magacaabo John Barker. waxa uu dhashtay sanadka markuu ahaa 1961. waxa uu ku dhashay waddanka Zambia oo ka tirsan qaaradda Afrika. waxbarashadiisana waxa uu ku soo dhamaystay dalka Koonfur Afrika. takhasuskiisana waxa uu ahaa cilmiga caafimaadka. sanadka markuu ahaa 1987 waxa uu safar ku aaday waddanka Canada asaga oo ku noolaa magaalo lagu magacaabo Kiblin. meeshaas ayuuna ka shaqo bilaaway. kadib waxay isbarteen gabar lagu magacaabo Lisa Belden oo ahayd gabar garoob ah oo horay loo soo furay. waxayna wadatay 2 carruur oo kala ah wiil iyo gabar. xiriir dheer kadib waa uu guursaday gabadhii. sanadka markuu ahaa 1993 ayuu qaatay dhalashada Canada. dhammaan dadkii ku noolaa magaaladaas ayaa aad ula dhacay ninkan dhaqankiisa iyo furfurnaantiisa, weliba ay u dheereed habka uu wax u daaweynayay. sanadka markuu ahaa 1992 habeen oo dadka oo dhan ay u dabaaldegayeen ciidda Halloween-ka, gabadha ahaan 23 jir ah oo lagu magacaabo Candice ayaa iyada oo shaqadeeda ku jirta waxa ay dareentay labalaba iyo wareer. kadib saaxiibkeeda ayay arinteeda u sheegtay. waxyar kadib ayuuna u yimid, waxa uuna u qaaday xaruntii uu John ka shaqaynayay. gabadhii ayaa soo gashay xaruntii caafimaad uu ka shaqaynayay John Barker si uu u baaro waxna ugu qabto xaaladeeda, balse ma aysan ogeyn in ay dambiilo weyn u soo gashay oo ku qaraabanaya magac dhakhtarnimo. dhakhtarkan qaa'imka ah marka uu baaray gabadhan ayaa waxa uu u sheegay in uu hayo cudurka dhiigkarka ah, iyada oo sabab ay u tahay daalka iyo fikirka badan oo ku soo kordhay. wuxuuna u sheegay in ay u baahan tahay in lagu duro cirbad dejinayso, weliba si degdeg ah. isla markii ayuuna ku duray cirbadii, balse waxyar kadib gabadhii waxa ay dareentay wareer ka daran midkii hayay oo aysan xataa farteeda dhaqaajin karin. waxay noqotay qof miir ahaan soo jeeda balse aan isdhaqaajin karin. waxay aragtay dhakhtarkii John ahaa oo dhinaceeda u soo socda, misena dharka ka siibay, isla markaasna galmo ayuu la sameeyey iyada oo aan iska celin karin. markii uu dhammaystay hooshiisa kana soo wareegatay xoogaa daqiiqo ah ayay caadi noqotay, wayna soo kacday. markaas ayuu weydiiyey dhacdadii uu ku sameeyey in ay aragtay. waxay tiri haa, waan arkay. wuxuu ku yidhi waa cirbadii aan kugu duray waxaas aad aragtay oo dhan. intaas kadib gabadhii oo aaminsaneed inuu kufsaday 100% ayaa iyada oo cabsi ka qabtay in uu wax kale ku sameeyo ayay iska dhigtay qof warkiisa aamintay. isla markiiba waxa ay iskaga tagtay goobtii caafimaadka iyada oo weliba dareemayso labalaba iyo welwel cusub oo ku soo kordhay. gurigeeda markii ay aaday ayay dharkeeda iska siibtay, bac iyada oo ku riday, waxayna degdeg ku aaday xarunta booliiska ugu dhow. waxayna dacwo ka gudbisay ninkii John Barker ahaa iyada oo ku eedaysay ninkaas dhakhtarka ah inuu kufsi u geystay. waa la yaab runtii. waxaa loogu wacay dhakhaatiir baarta gabadhan in loo geystay kufsi, waxaana soo baxday natiijo ah in gabadhan ay run sheegayso loona geystay kufsiga. saldhigga booliiska ayaa loogu wacay John Barker asaga oo wax laga weydiiyey arrinta kufsiga ah, hase ahaatee wuu inkiray arrintaas. kadib dambi baarayaashii ayaa go'aansaday in baaritaan lagu sameeyo dhiiggiisa si loo hubiyo in uu isleeyahay dhiiggiisa iimanidii laga helay gabadhan jirkeeda. John ayaa arrintii aqbalay, kadibna waxaa dhiiggiisa laga qaaday meesha ay kalaabayso gacantiisa. isbuuc kadibna markii ay soo baxday natiijada, waxaa la isku fiiriyey in dhiiggiisa iimanida ay isleeyihiin, balse waxaa la soo caddeeyey in John uu wax kufsi ah u geysanin gabadhan. sidaas ayaana lagu joojiyey sanadka markuu ahaa 1994 dacwadii ay wadatay gabadhii kufsiga loo geystay. balse Candice waxay ku noqotay murugo iyo uur ku taalo markay aragtay in laga guulaystay, iyada oo og ninkan in uu kufsi u geystay 100%, ayna og tahay iyada oo yaqiin u haysata. waxay aamintay in booliiska ninkaas ay la jireen oo laaluush u siiyey ninkan dhakhtarka ah oo caan ka ahaa magaaladiisa laguna yaqaanay akhlaaq wanaagsan. ayaa la qiirooday dadkii magaalada oo dhan, iyaga oo aaminsanaa inay gabadhaasi rabtay sharaftiisa iyo sumcaddiisa in ay meel ugu dhacdo. Candice ayaa arrintii ceeb iyo fadeexa ka raacday, waxayna noqotay qof ay naceen dadkii oo dhan. intaas waxa uu dheeraa in ay xiriirka u jareen asxaabteeda iyo qaar ka mid ah eheladeeda. waxaa ku soo haray waalidiinteeda oo kaliya, iyada oo noqotay gabar lagu sheekaysto magaalada oo dhan weliba.
balse way u adkaysan weysay in ay ku noolaato magaaladaasi waxayna u wareegatay magaalo kale laakiin sidaas iskuma dhiibin waxay halgan dheer ku bixisay siday arrintaasi ugu daba tagi lahayd banaankana u keeni lahayd dembigii uu u geystay ninkan dembiilaha ah oo dhakhtar isku sheega ah waxay lacag siisay qof dembi baare ah si uu ula baaro caddeemo muujinaya dembiyadiisa dadaal dheer kadib waxaa u suura gashay in ay hesho candhuuftiisa laakiin qaleel iyo wasakh badan awgiisa waxba waa laga fahmi waayey mar kale ayay isku dayday in ay dabaraacdo oo ay ka soo saarto caddeemo kale waxaa u suurta gashay in ay gasho baabuurkiisa iyada oo islamar ahaantaas kursigii uu fadhiisan jiray dhakhtarka ka heshay xoogaa timo ah markii timihii baaritaan lagu sameeyey iyadana waa laga waayey caddayntii laga rabay laakiin baarihii oo aaminsanaa boqolkiiba boqol in John uu gabadhan kufsi u geystay ayaan isdhiibin dadaal iyo howlgal kale ay sameeyeen ayaa waxay ku soo aruuriyeen arrimo quseeya John waxay la tageen goob shaybaar ah baaritaankaas waxa uu naqday sidii ay rabeen waxaa soo baxday in John uu gabadhan kufsi u geystay Candice oo aruurisay natiijadii soo baxday ayaa maxkamadda la tagtay nasiib daro maxkamaddii ayaa diiday in ay caddeemahaas aqbasho iyada oo maxkamadda sheegtay in caddeemahaas loo maray waddadii saxda aan ahayn oo ay yihiin waddo tuugani ma ah laakiin maxkamadda waxay go'aamisay in dib loo furo kiiskan waxaana loo wacay John Berger si baaritaan loogu sameeyo maalintaas waxaa isku imaaday dadkii magaalada oo dhan iyo saxaafadda si loo ogaado natiijada John markii loo wacay ayaa kalkaalisadii waxay damacday in ay fartiisa dhiigga ka qaado balse John ayaa ka cudur daartay oo sheegay in uu qabo cudur halis ah oo haddii fartiisa dhiigga laga qaado sababi karo in uu u dhinto waxa uuna ka codsaday in ay dhiigga ka qaado laabatada gacantiisa laakiin markii ay kalkaalisadii damacday in ay dhiig ka qaado laabatada gacantiisa aad ayay ugu dhibtootay markii ay ku daashay ayay cirbaddii iska beddeshay mid kale ayay soo qaadatay rafaad dheer kadib waxay heshay xoogaa yar oo dhiig ah oo weliba si u beddelan laakiin qofna kama shakinin oo waa la iska baaray dhiiggii maalmo kadib jawaabtii soo baxday waxaa lagu sheegay in uu wax shaqo ah isku lahayn DNA-da laga helay gabadha iyo midka John arrintaasna waxay dadka isla dhex qaadeen waa arrin la rabo in dhakhtarka sharafta loogu qaado kiiskan sidaas ayaa lagu xiray gabadhii Candice ahayd ayaa waxaa lagu kalifay in ay iskaga dhuumato dadka oo markaas dhahayay waxay rabtaa caannimo iyo lacag dhakhtarkan oo dadka aad u jeclaayeen ayaa howshiisa iska sii watay asaga oo familkiisa farxad iyo degnaansho kula joogay laakiin farxaddaasi ma naqanin mid waarta oo sii jirta sanadka markuu ahaa 1998 waxaa dhacday arrin gelgishay qoyskan farxadda ku noolaa arrinta waxay ahayd subaxaha ka mid ah gabar 15 sano jir ah oo ay dhashay xaaska John Berger ayaa hooyadeeda u sheegtay in ay sariirteeda hoosteeda ka heshay kondom sidoo kale gabadhan waxay hooyadeeda u sheegtay in laabitaanka gacanteeda ay ka dareemayso xanuun cirbad lagu duray ayna ka shakisan tahay in cirbad lagu duray hooyadeeda ayaa markii ay maqashay arrintaas waxaa maskaxdeeda ku soo dhacday arrintii gabadhii Candice ahayd oo sheeganaysa in John uu daroogeeyay kadibna uu kufsaday waxayna isla markiisii degdeg ah ku gashay qolkiisa gaarka ah markii ay baartay waxay heshay daawooyin iyo cirbado markuu dareemay in ay xaaskiisa ka shakisay ayaa waxa uu u sheegay in gabadha aad ay u qunfacaysay markii ay hurdaysay naqaskana uu ku xirmayay sidaas darteeda cirbad dejinaysa uu siiyey si ay hurdadeeda ugu raaxaysato balse xaaskii oo aad u xanaaqsaneed ayaa warkii uu cuntami waayey sababtoo ah gabadha asaga ma dhalin waxayna isweydiisay qunfaceeda adiga maxaad u maqli weyday muxuuse kaaga qariyey in uu cirbad ku durayo gabadha way oroday isla markiiba waxay u wacday booliiska markii ay baareen way waayeen wax caddeen ah oo muujinaya in uu gabadha kufsi u geystay sidii ayuuna John ku badbaaday mar kale maadaama ay arrintaas ka soo wareegatay muddo isbuuc ah laakiin dhacdadan dambe ayaa shaki weyn abuurtay arrintaas oo naqatay in kiiskii hore dib loo furo waxaa la geeyey shaybaarka si loogu sameeyo baaritaan xoogan asaga oo laga baarayo DNA-giisa balse markii la damcay in laga qaado dhiigga farihiisa ayaa waxa uu diiday in faraha dhiiggiisa laga qaado asaga oo sheegay in uu qabo xanuun naadir ah oo haddii faraha dhiigga laga qaado sabab ay u noqon karto in uu dhinto laakiin arrintaas waa lagu fahmay wakhtigan kadibna dhiiggiisa oo kaliya lama baarine ee xataa waxaa la baaray candhuuftiisa iyo timihiisa baaristan oo u dhacday sidii hore si ka duwan ayaa jawaabteeda la wada sugayay jawaabtii oo soo baxday ayaa naqatay mid positive ah waxaana caddaatay
in gabadhaani uu kufsi u geystay. markii ay arrinta maxkamadda u gudubtay, John wuxuu isku dayay in uu isdifaaco. waxa uuna sheegay in marar badan laga waayay wax dembi ah, caddeyntaanna ay tahay mid asaga loogu talagalay in lagu shirqoolo. laakiin markii uu ogaaday in arrintan uu ka bixi karin, ayaa waxa uu ugu dambeyn qirtay dembigiisa. waxa uuna sheegay in uu gabadha daroogeeyey, kadibna uu kufsaday. qaadigii ayaa weydiiyey sidee baaritaanadii hore ugu badbaaday iyada oo dhiig laga qaaday. John waxa uu sheegay in laabatada gacantiisa uu ku beeray maqaarka hoostiisa tuba cabirkeeda gaaraya ilaa 15 sentimitir, isla mar ahaantaasna uu ku shubay dhiig oo qof kale uu leeyahay. sidaas darteed, mar walba oo la damco in dhiig laga qaado, waxa uu soo fidinayay gacantii uu ku beeray tubada. ugu dambeyn, John waxaa lagu caddeeyey inuu gabadhii uu adeerka u ahaa iyo gabadhii marka hore dacweysay ee Candice oo kufsi u geystay, waxaana lagu xukumay xabsi 6 sano ah. John waxaa xabsiga laga soo daayay sanadka markuu ahaa 2003. 2 sano ayaa laga cafiyey maadaama uu dhaqankiisa aad u wanaagsanaa inta uu xabsiga ku guda jiray. markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu la kulmay xaaskiisa oo dacwo furiin ah ka gudbisay oo iska furtay, shaqadiisa oo laga buriyey, iyo dowladda Canada oo kala laabatay sharcigii ay siisay. waxaana dib loogu celiyey dalka Koonfur Afrika markiisa hore uu ka soo dhoofay.